madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka denmark ireland iyo poland ee soomaaliya danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin ay ka wadaan madaxda iyo boqorada dalalkooda waxay sidoo kale ka warbixiyeen qorshayaashooda ku aadan sare u qaadidda xidhiirka kala dhexeeya Soomaaliya waxayna ka mahad celiyeen soo dhaweynta diiran ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ba ay u muujiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhankiisa danjirayaasha cusub ee uu ka gudoomay warqadaha aqoonsiga uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalalka caalamka xiriirkaas oo ku dhisan iskaashi iyo wax wada qabsi buuxa ugu dambeynna madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu hambalyeeyey danjirayaasha cusub mas-uuliyadahan loo magacaabay waxa uu sidoo kale u sheegay inay soo dhaweyn diiran kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku garab siin doonto mas-uuliyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed